بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعشر ذي نتحنا تحنا هاي حسابته ينوس عدي قرها واحد نوس عدي شنو ما تلقى أرضي واحد ينوس وقتي واحد على ماي قان صدى أرض لنقصك لأن أرض لنقصك دبر كيس مرنا واحد كل هذه الدقري بين كل هذه مرنا واحد كل هذه الراديا نسوقان كل كيف من وضع قاعدة استعماله ونسوقها في الجناي إيه مكان سيدي سلمي ده سيرك الكبير نديب كل نقاط النايو مركب الله بينه أجن الله ين أجن الله ين كير بين سو سير الغدا الله ين الله ين كبين أجن إيه مكان واحد أجن الخيط بين أجن مركب مركب area of sector بس هو صار أنا إن سير كلام واحد أنا area of sector كو sector كو مهوية sector كو واحد وين وين region between two radii and arc lengths وقبل كير أقول حيا الله بدا قعن يقنصر وقبل كير أقول حيا الله بدا قعن يوم قانصر أيلا لا محي سكتر بس ما قيسي وقها ميل كذا كذا جنين هذا ما هذا إنه قابض السوق هذا نار كاسن تكيد قابض تهاي and أي تهاي محن هذا كع كاسن كع كي نونو قن يار الله بدنا إسكيل كمان سو عفوا حبا وين وحوين إسكيل ما نستعمله لكن ده وين السديق اللي بدنا عروض ولا جرنسا هل كان أنجل باي نقص ولا بحية تيتا كان واحد بين وار لنجسكي آر لنجسكي ويانو ولا ده واحد وقتها آر لنجس كذان إل قاتنا يلقى دقيقة لما نيجي عشان كذا صعب أنا هذان آر لنجس كإس قاتنا محي بقى محي دقيقة نقولنا يا أنقل كان نقولنا يا محي إنغري نقول هذا واحد يسكدينا إنتاير إمرأتين إنتاير واحد لا يلا هذا سكتر بين إنتاير لا يلا الريج بين تو راديا أن آر لنجس سكول سكتر ما تحق ريج كنكرين سكتركم تقول لك لك أيقنو وقايب كم إذا قابض وريج كم إذا قابض dedna inta waan iska saari karnaa inta waan ka dhex saari karnaa inta combo laga sameyn doono problem iska dib ugu doona hadii aad ee hadda waxa isku dayna area-diisi si loo raadinayo hadan salaah ina hal ka line kaas waa a line kana b ni raahno dedna area-da la yiraahdo o a p origin ka yimno hadaba sectorka and madama uu qayb goobada kamid yahay waxa la yiraahdaa hadii loo qaybiyo area-da sectorka area circle loo qaybiyo intaas waxa leeg tahay angle ka centerka oo loo qaybiyo angle ka gooban ayno leeg tahay baran aragna hadda formula si aan ka aragno maxaynu leh marka area of sectorka wa area of sectorka a o B word, ama O A P word. Sadon tade A O P. O loo qaybiye area-da sectorka A O B. O loo qaybiye area-da sectorka. Area of sector. Waxa ino lagta. Marka aad u fiirsado lade. Kan waa reaches. Angle-ladu baan naga dhigay marka. Waxa ino lagta angle-ka sectorka. Angle at the center. Angle at the center. Angle at the center oo wali baa in radian angle at the center oo ah maxay in radian oo loo qaybiyay area-da circle wa area-da circle kuma garanay area-da circle maxay nuxisadeen radian one computer revolution is 360 degree sadarad area of circle and angle of circle dili ugu yidhi waa 360 degree marka maxay loo yeenaa angle of the circle angle of the circle. Okay. And وين عضينا نحطه؟ وين عضينا نايو؟ area the sector. والله قيبي area the circle. واحد لايك تهاي. angle of the center. والdegree. والله قيبي angle of the circle. area la yiraahdo a area of a o b area of a o b oo loo qaybiyo area circle area circle maxay tahay marka area circle waa maxay waa by r square angle ka center kana de ma haysanay waa theta de theta inoo beddel angle of the circle kana de 2 by inoo beddel ilaa 2 by radian buu ahaa 2 by radian buu ahaa way ko
simplification baynu sameynayno halka hadaba a baynu iska qaadanay maadaama area baynu iska qaadanay halka halkaan ilaano marka area of sect halka inu laano say how one variable meesha naga soo baxo wax centrism variable cross multiplication waxaan raadinayno waa a area-da sectarka stay sectarka soo qaad cross multiplication sameeyo maadaama variable raadin inu shaqo laga yahay say say isugu dhufo dadna waxaan raadinaya a oo lagu dhuftay area of sectarka oo lagu dhuftay 2 by radian wuxuu leeyahay size ugu dhufo waa theta times by r square inaga hadda maxay u baahanahay inaga waxaan u baahanahay r inaan a ahayn xagga 2 by baan u qaybinaynaa xagga waxaan u qaybinaynaa maxay 2 by baan u qaybinaynaa waxaan noo soo baxay marka area-da sectarku oo lagu dhuftay 2 by radian waxay leegtay theta times by r square xagga waxaa loo qaybinayaa 2 by gaano waxaan u qaybinaynaa 2 by 2 by waxaan hadaan u qaybinaynaa way waas isla baxaya area markaa waxay noo leegtay waas isla baxay maxay noo soo baxay halka theta ino yeelo halkan r square by noo taalo dadka waxaan ku haysanaa waa theta times r square divided by 2 mathematically markaa hoosay aan ka wada dhaxay qodob horgalo waraba u qarsoon dadka waxaan qori karnaa 1 divided by 2 theta times by r square ama r square times theta this is the area of sector laakiin waa goorma wariyay aad dalka u fiiriye laakiin waa goorma waa in radian waa in radian waxa marka aan buuxiyay angle ka gubar ku radian bay from 2 inuu maxad ku soo aragtay marka area of sector ka from 2 waxa ku soo aragtay geometry ka dhiganeysay area of sector ka maxaa lagu yiraahdaa okay ben leekiisiin insha Allah musishan kaas ay nuugay dheeraaday kaas aan leekiisiinaya area of sector ka marku degree in radian ku noqdo inta xub degree ku noqono fantuugi waxa soo aragtay area of sector ku waxaanu leekiin aye waa theta divided by 360 degree times by r square waa maxay waa in radian waa in radian hadda waxa dheeri kartaan inta qaacidadan lagu siiyo ayaa aar lagu weydiin karaa waxa lagu weydiin karaa theta lagu weydiin karaa qaadadan kan geometric trigonometry kan aad khusayban kan soo qaato kuwa kale fontuga soo qaateen 1 divided by 2 theta times by r square ma haysana qaadada taas ma formula ka dhigta yadoo waxaan sameeyna chacha ka baynu ka saarin xagga laba ku dhufta xaggana laba ku dhufta yadoo soo baxay 2a equal kana maxay noo yaal theta times r square inagu r baynu u baahnay xagga theta u qayb gana theta u qayb hay sabax laba ka sabaxay r square wuxuu inoo leeyahay 2 by divided by theta the r by no ban square ka saar 2 by divided by theta equal r asal gelo adag baan maanay r na insha Allah waxaad ku heli doontaan marka r na wariyada waxaad ku heli doontaan marka hadii la yiraahdo r waa tan qaacidadeedu halkan ka qortan r waxaan ku heli doonaa square root of 2 by divided by theta laakiin waa goorma waa marka angle-ku yahay in radian hal xusuusna wariyada kuun fontiga soo qaateen r ta sanin kan soo dareefkeeda soo dareefkeeda kartaa theta waad qaadin kartaa imkana theta waad qaadin kartaa halka kala soo bixi kartaa ma theta tii markay naysano nac ka tikaysa theta aan u qaybinay r square baa loo qaybinayaa maxaa la oranaysaa 2 by divided by r square equal theta theta ma hada weelayo theta waxa ku yiraahdaa 2 by r square 2 by divided by r square equal to theta saw taraf kale formulaing kama kamid la yeesii isku bedeshay insha Allah en tusaale inaad labaad intii soo dhiganay 10 ee imtixaanka in eegno waxa ina eegnaa examkiina labaad bal kama in waafajayna find the area of sector in a circle below hada circle bay ku haysana inaga circle kale inama wada weydiin area-diisa inta yar bal inaba weydiin wariyale inta yar bal inaba waa isku ma sii karnaa intan gibigeegaba oo sectorkaas ay noo soo hadhay baday sectorka ayba noo soo hadhay area sectorka ayba leeyahay doonaya wareegi sare insha Allah balwaan raacin hanti ilaahay ogolaado marka waxa ay angle kiwa maxay waa degree bar waxaan rulisinaya formulada degree loo rulisinaya area sectorka waxa lagu heli jiray theta divided by 360 degree times 2 by r aan la noqon area sectorka waxa ay noo lagtahay theta
30 degree divided by 360 degree times 2 by r square. R square 2 less dimension which is the same. What by r square? What's the area circle? What by r square? What's the r square? 4 meter square. Degree was the same. The area of sector we know like here. Haga we know is 16 by. Haga now we know what I want of 2 alif. Haga 4 square grab by and put 16 by. Haga markan labada is who in wada qaybin. Haga labiyo to where afro qaybiyo sadex ba kore. Haga afro qaybiyo afar ba kore. Area of sector marka waxa soo baxaysa 4 by. Divide by 3. Unit kiin haysana meter buu ha meter square. Maadaama area ay tahay maxay meter square. Maxay isticmaalay? Degree baan isticmaalay. Halka wari aad loo isticmaalo. Aad loo fiiriyo waan tahay. Waxaan isticmaalay imkan ku soo saarnay degree baan ku soo saarnay. In radian imkan ku soo saarnay imkan ta. Dibadda labada jawaabo ay isku mid noqdaan. Aday maxaad xasuusataan? Waxaan doonayaa in radian isticmaalo qaacidada radian. Laakiin xasuusnaad angle-ka way bedeshaa markaa. Angle-ka adiga option-ka iska degree u bedelo. Waan isoo dhignay leeyahay. Radian u bedelo. Korba ka jeceshay adiga u bedelo. Waxaan leedahay markaa 30 baan haysanaa. 30 baan bedelayaa markaa. Waa 30 degree. Waxaa lagu bedelay. Waa 80 baan ku qaadanayaa. Labada soo saaray baa. Ka saddex. Deedna waa by divided by 6 waraa. Angle kani waa by divided by 6. Deedna area-di maxaan leedahay yana. Area-di waxaan tixgelinaynaa aad u tixgelinaynaa. Area-di trigonometry-ga. Area-di sector waxa lagu leeyahay 1 divided by 2 by r square. Deedna halayna area sector ku xayno leeyahay 1 divided by 2 theta muhiimka oo by divided by 6 way times r na maxay tahay oo 4 meter oo la square gareeyo halka xulana area sector ku xayso baxaysa 1 times by waa by 2 times 6 na maxay waa 12 4 meter la square garee waa 16 meter square labadan isku ugu weyn baa loo wada qaybinaya wax weyn waafaq halka afar qaybo waa saddex ba kooray halka afar qaybo afar ba kooray Then the area of the sector is 4 by meter square. Divided by 3. That is the church of the decimal. But the calculation is the same. kana waxaan isticmaalay radian 4 by 5 by 3 ya soo baxay ardayda marka casharku ku cusub yahay waxay moodanay laba qiimo iyo kala duwan soo baxayaan aad iyo aad bi attention aad iyo aad u fiiriyo labadood waxay noo soo baxayaan same answer sababtoo ah waxaynu raadinaynaa waa reaching ka yar marna degree baan ku raadinaa de reaching laba qiimo iyo kala duwan noo soo baxmay en halka waxaan idin tusi doonaa hadii aad barmita kan idin raacayaan haddii sector ka yar barmitirkiisa lagu weydiiyey halkani waa r halkana waa r intana waa s ba ka soo qaada ama waa lt barmitirka marka waxa lagu helayaa waa r plus s or l dadna barmitirka waxa lagu helaa 2r plus s or l waa isma barmitirka dadka soo saaray doonaan formulada mar dhisiriyaa waa su'aalaha aradu inta badan ay moogan yihiin weeyaan soo shaas waxa soo akhriya meshad yar baatan isku maxaan dhahday in ku cishada labada kala saara marka digriga la isticmaalay iyo marka raadinka la isticmaalay aad iyo aad labada kala saara een casharkeeni halka aynu u joogo een waa maxamed cali aadan oo idin leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh